taliska qaybta guud ee gobolka banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waday dhawaana hanbahool gala lagu la dagaalamayo muqaadaraadka iyadoo maanta saldhiga booliska degmada Karaan lagu soo bandhigay cadad jawaano xashiisha calaq iyo daawooyin kamaanka lagu dooriyo howlgaladan ayaa ha kuwa ka dhana dadka beerta kuwa soo daabula kuwa gada iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya waxaana booliska ay sheegeen gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliska gobolka banaadir uu tilmaamay in howlgaladu ay socon doonaan maadaama ay fudud nagu soo hayso bisha barakeysan ee ramadaan waxaana sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir gaashaan la sare mahdi cumar muumin oo hore u sheegay in ciidamada booliska soomaaliyeed dhammaan qaybahooda kala gidisan ay wadaan sidii ay uga hortagi lahaayeen dadka ahlidigu ku ah ammaanka magaalada caasimada muqdisho iyo kuwa ka shaqeeya waxyaabaha amaanka dooriyo oo sheegay in qudhoodaba ay qayb ka yihiin caqabadaha jira sidoo kale waxyaabihii lagu soo bandhigay taliska Karaan waxaa qayb ka ahaa eedaysanayaasha oo gaaray 10 eedaysano oo laga soo kala qabtay qaybaha bartamaha iyo galbeed goobtan fagaaraha oo aan joogno ah degmada Karaan waxaa lagu gubay waxyaabaha amaanka dooriyo oo ay ciidamada howlgalka ku soo qabteen oo ay ku tilmaameen in caqabada koobaad ay tahay waxyaabaha amaanka dooriyo isla markaana waxa ay xuseen in maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan ay si laba jibaarmi doonaan howlgalada joogtada ay u sameeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa jirta ay yiraahdeen howlgalo kale oo markaasi lagu la dagaalamayo muqaddaraadka lagana sameeyay guud ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho gaar ahaan 17 ka degmo ee gobolka Banaadir intaas kadib waxa ugu horeen halkan shir jiraad ku qabtay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si kooban uga sheekeyay howlgaladii muddooyinkii ugu dambeeyay ay sameeyeen ciidanka booliska waxyaabaha ay ku soo qabteen sida hadda aad ku arkayseen gudaha saldhiga degmada Kaaraan waxaan ku soo bandhignay eedaysanayaal iyo muqaadaraad marag muujin muqaadaraad ka kooban xashiish calaq iyo daawooyinka nooc amaanka dooriyo loona isticmaalo muqaadaraad ahaan oo howlgalkii la dagaalanka muqaadaraadka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir howlgaladii ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen waxaan dhowr jeer hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay qodobka ugu weyn ama ugu badan ee sababa in dambiyo ay dhacaan isla markaana dambiyadii hore u dhacay ay soo laalaabtaan howlgalkan ciidanku ay sameeyeen waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaashii gacanta ku hayay muqaadaraadkaas muqaadaraadku indhihiina aad ku aragteen oo kab kooban ilaa 6 jawaan oo xashiish ah ee calaq ku jira caagag yar yar oo iyagana loo isticmaalayay in loo isticmaalo in maanka lagu dooriyo iyo kaniiniga nooca kaniiniyaasha ka mid ah muqaadaraadkaasigana loo isticmaalayay muqaadaraadka aan gacanta ku soo dhignay iyo kan guud ee la dagaalamayno ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliska booliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo la dagaalamayo ayaa ka kooban muqaadaraadka nooca la beerta ah muqaadaraadka nooca la qaso ama shushubka ah ee calaq iyo wixii la halmaala ah iyo muqaadaraadka nooca kale ee kimikaaliska ah manufacturedka ah ee kiniiniga ahaanta loo isticmaalo dhammaan howlgalladaasi way socon doonaan bacdamaa bisha ramadaan ay nagu soo food lahaydahayna howlgalladu intaa way kasii kordhi doonaan biidnillaahi albaari gaashaan la sara miro oo ah taliyaha hoggaanka wacyigelinta ciidanka booliiska soomaaliyeed isna dhankiisa wuxuu la hadlay warfadyeenka waxaana uu sheegay in la dagaalan adag ay markaasi kula jiraan muqaadaraadka cidda ka ganacsata ee rabta inay owlaad ka korsato ee ay rabto in horumar adduunyada aakhiraba ay gaaraan waa ay khaldan yihiin waxaa iyagana khaldan cidda fiirsanaysa ee aan tallaab ka qaadayn ee aan waaninayn ee u arka kuwooda inaysan isticmaalin kaliya ku fikiraya kuwaas ayaa isticmaalaya Fadma Cabdiqaadir ATV-ga dalsan Muqdisho